السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسحبت إذا شرفت إيه قيمها سود وهذا من والباع جوكتي وحال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود وهذا أصحابي عاو قول قلما جو سبتالك على جوا مارك سود وهذا وركي قد بي أي اللي لو داني سود وهذا من والباع جوكتي وحال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود وهذا أصحابت إذا قيمها إيه خايا عبدًا وركي وقدم بيع يعني إلا وذاقية قدومي هي الألنية رضا بلد وين وعاول الدلي قدومي واحد كتك سندك مدى ديني إلا أسكر الدلي إذا مدى حوق الدلك الصومالية دي قدقان نهور لغب صدي رئيس الوزار روب لإمام القبل الدلك وقد كالتلافن كقوة ذهلي ما هي كوة ذهلي ما حاصل وبرلمي انتبه وإلا وذاقية معارضك وعبسوين كموجيني مدحويني محمد عبد الله فرماجو إنه مركل كقوليشتو ما هت وأكسلامي فوسي وأكسلامي فرتون دمنتي وعليكم السلام فرتون لا بني عيز عدالة ما يواجب واجبة وعليكم السلام ورحمة الله فتوشة هني لوف أنا ضيفتي وين نسامي دمنتي علو الواء بيعجبتي سهل الواء دعاو إسبتال قيام خشوغنا بوركي قدم بي فرماجي من جيرو لايف كمركن قولي جواي متقاني بوركي قدم بي مدفين فرماجي واي هذا لكن إسبتال كان كسوكنا يسود وهذا ملو الباقي جبتي وعن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وركي قد بيا يعني إلا وذاقية ملو الباقي جبتين وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سود وهذا عاو موضوع أنه عكم ذي قدومية لأن يرضى يدق ماذا بلد من قول الدلي قدومية واحد يدق ماذا ديني للودلي أو رقي دلين على قبطي إذا ماذا حوق دلك الصومالية ودقى نهر لقبصدي رئيس الوزراء روب لإمام القبلات وقد كتلاف عن قوة هاللي مدحوين فرماجو وعبسي وين لقى موجيني إنه مركلة حلقوا كبو ليستو معارضك وعبسي إيه خلق المسوى جاي كدب مركي أركين اللي بعنا ضد ديار سام إيه قوح ييري سود هذا من هو الباقي جبتي وحان لا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ودمية دلين رضا بلد ويني قبل كيران يا عاوة إن شباب يكود لين حبرت معه مجالدة ولنا رجيت لنا مقامة الله عون حريستو إن حبض الله ويجي لا وعكس وجاري كده أيوه أنتي مركا فيسبوك أو صوري واحد كار وما سنتين لما أنتي مر والباقي جوكتين وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سلوا هذا أصحابي قدامي واحد كتر سندك ماذا ديني له أو إستجنا إستجنا من المقاعد فدي للدليل رجي الدليل أيضا كأجله وأبو صدي ميت كم إذا وبسكول دوقتي وقعدت بقول صديق سين بيش عن صديق وحن بقاعدين يعني إذا ماذا أمني قيبت بوليس كا ديني له يكون بوليس بقى الخبيه الدليل قدامي واحد كاسي إن رصد إحنا ميت كم إذا لقري والله بدي كلام يبقى حصلين حن بقاعدين يعني إذا ماذا حيوق دلك الصوماليات وقوله هر لك جاري الشبيلة ده وديجان هر لعاو خبصه een reeso wazir roble oo dadka telefoon gudami een maamul goboleeda dalka kula xariiray maxaa keenay inuu la xariiro maxaana soo kordhay maxaa la filan kara maxay iska wada hadleen inta way la wadaagayaan soo dhawaada meel walba joogti oo aan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أمره مع سنت ولكي دمنتين وهذا مع سنتين إذا ما دحوق الدلك الصومالي ده ودي كان نهر لقب صدي قلبت إلا عاو وحين الشيخين إن سعادة صوص على مال ما صوص إن سقف جري دونان إن شغل هذا لحد إذا ما ده سيد جارك أوتو برن جرجر يدرم وقرب كيلي إذا ما ده كمات دوستا جرجر ديار ده أي قب صدي إلا تدبتو لعاو أنا كنت لين أوغيران بقول إيه كمتن أوستي شاب كهدي عاديستي بيجو مدة سومالي وبقاعديني يا إيد مدة جرجر إيه دنو إسرائيل شو وور إيه تليه إيد معوق دلك سومالي شرنال يوسف هذا وار راجي أنت هو حنلي يا قول إيه جوبنيو سود هذا دمنت وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. رئيس الوزراء رابل أيا عاو خدك التليفون كود وعي ما من قبل هذا دلك هونا كور بحيي حالات الدلكو ماشي مرسي قد قيل لما عابي اي دور شوينك
oo qaar ka mid a mucaaradku ay ka keeneen dhaliilo oo ay diideen oo ugu horreeya damaa cabdishakuur iyo sheekh shariif iyo seven minute iyo ay ka soo horjeesteen, laakiin ay caawa maamulka goboleedee dalka oo dhan ay bogaadiyeen, ay taageereen guddigii amniga doorashooyinka oo la magacaabay iyo guddigii heer maamul goboleed iyo heer dowladeed ee doorashooyinka oo ra-iisul wasaaraha magacaabay. Inta waa soo dhaweeyeen, waxayna aqbaleen casuumaaddii oo u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ku baaqay shir degdeg inay iskugu yimaadaan sabdiga soo socda oo ay maanta ka dhiman tahay arbaco iyo khamiis iyo jimco, saddex beri ka bacdii maamul goboleeda dalka waxay mar kale soo gaari doonaan axmedoobe iyo dani magaalada muqdisho. Shir degdeg uu ra-iisul wasaaraha u baaqay, taas oo uu uga hadli doono dardargelinta doorashooyinka dalka oo haddaba ay xildhibaanada qaar ay u tartamayaan oo aadeen, iyo guddigii amniga uu magacaabay. Wuxuu kaloo sheegay inuu caawa magacaabi doono guddi dib u heshiisiin maamul goboleeda dalka oo dhan ka kooban, heer wasiiro ay ku jiraan iyo wasiiradiis ka mida, in laga shaqayn doono sidii dadka soomaaliyeed la iskugu soo dhaweyn lahaa. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo bani calooley iyo madaxweyne farmaajo loo heshiisiin lahaa. Marka ra-iisul wasaaraha shaqo fiican ayuu qabtay, hadduu guddigii doorashooyinka uu magacaabay, haddii guddigii amniga doorashooyinkana uu magacaabay, hadduu caawana uu ku dhawaaqay shir degdega oo maalinta sabdiga la iskugu imaanayo magaalada muqdisho, waxaan leenaa bogaadinaynaa ra-iisul wasaare. Waana shaqada fiican hayso oo kaaga mahad celinaynaa dardargelinta amniga dalka iyo sidii doorasho xalaala ee dalkan uga dhici lahayd. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad in xasuusiyo wararka magaalada muqdisho laysla dhex maraya waxaa ka mid a in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo maamul goboleedyada dalka iyo mucaaradka qarandumiska ay aada uga cabsoonayaan oo hadda laftigooda isku khilaafeen. Waxaa la sheegay in ninka keliya ee doorashada aaminsan haddii laga guuleysanaya haddii kale uu yahay sheekh shariif, laakiin xasan sheekh iyo shariif istakiin iyo seven minute iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo cabdikariin guuleed intaba waxay cabsi ka muujiyeen doorashada soo socota, waxayna sheegeen in uu ku guuleysan doono madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. marka wararka caawa ugu fiican magaalada muqdisho waxa waaye xildhibaanada la saadaalinaya inay imaanayaan oo wada aqoonyahanada oo maamul goboleeda dalka oo dhan u sharaxan, ugu horreysa galmudug, puntland, hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo jubbaland, oo xildhibaanadu laga cabsi qabo in puntland iyo jubbaland kuwa ka imaanaya ay ku biiraan xildhibaanada kale ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Marka wararka laysla dhex marayo fadhukudiryada iyo idaacadaha magaalada muqdisho waxaa ka mid ah in ay shan balowsha iyo cabsi ka muujinayaan in madaxweyne farmaajo mar kale soo noqdo, maxaa yeelay guddiga la dhisay ee doorashooyinka kulligood waa dad wada aqoonyahanna ah oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku soo colay aqoontooda. Waxaa la sheegay in xildhibaano badan oo dowladda taageersan inay iyakana ay u sharaxan yihiin dhammaantood sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen. Marka dad badan oo la saadaalinaya, ugu horreeya Cali Cadaale oo ugu horreeya Cali Yare, dhammaantood waxay sheegeen in laga cabsi qabo marba haddii Cali Yare uu socdo oo warar kale isla dhex marayo ee xataa Fadi Yaasin inuu xildhibaan oo u socdo la saadaalinayo, xaaladdu dalku aad ayay u liitaa. Waxaan rabaa markiina halkan uga sheego dadka xildhibaanada iyo dadka aadaya, iyo waxaan rabaa inaan u sheego adan meeshaan waxaan arkaya dad dhahaya aniga beesheeda doornasa anidi waxaasu dalku waa ka dhamaatay, wax been la yidhahdo ma jirto adan. Waxaa lagu dooranayaa waa aqoon iyo nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, oo qabiil iyo qurun aan aqoono mucaarad aan ahayn oo dalkiisa duminay. Hadda waxaa la sheegay oo hadda la saadaalinayaa 200 oo xildhibaan oo wada aqoonyahanna wada B H D inay rabaan inay xildhibaano noqdaan, oo ay u badan yihiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland.
iyo gobolka kadub iyo gobolka banaadir oo isagana 13 xildhibaannimo laga sugay. Marka sadaasha ugu badan ee hadda ay qabaan nimanka mucaaradka waxaa ka mid a cabsi weyn soo wajahday ay leeyihiin guddigii doorashooyinka cabdiraxmaan cabdishakuur uu weli taagan yahay dhar cad inay ku jirto xoogga wadaniyiinta ay ka buuxaan niman niis ka tirsan ay ku jiraan guddiga doorashooyinka dowladda. Waa dareemi kartiin dadka lasoo xulay, maxaa yeelay qof aqoonyahanaha guddigan doorashooyinka ay dowladdu soo xushay oo madaxweyne farmaajo uu soo xulay intaba niman wada aqoonyahanaha uga. Marka cabdiraxmaan cabdishakuur in aqoonyahana ma rabo, xasan sheekh iyo shimbalow sheekhi ma rabaan. Waxay rabaan inaan waxba aqoon waxna qori karin waxna dalkaana lagu aamini karin oo badda iska gadanay ayay rabaan. Marka nimankan dowladda ku jira waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa in wada salaamay allah ina sharafo. Marka dadkan dowladda ku jira ama hadda la saadaalina inay xildhibaano noqdaan 200 hadda la leeyahay kulligood waxay u janjeeraan madaxweyne farmaajo oo wallaahi aan beenu ku sheegin xildhibaano ka socda galmudug oo 63 xildhibaan oo galmudug iyo waxaa lay sheegay hirshabeelle oo iyakana ay ka imaanayaan 40 xoogaa xildhibaan, koonfur galbeed oo ilaa intaasoo xildhibaan ay ka imaanayaan. Intaba cabsida la muujinayo inay kulligood madaxweyne farmaajo codka wada siinayaan, maxaa yeelay ani hadda gabadhan aan arkayo oo isku sharaxan xildhibaanimada ee koonfur galbeed inta markay ishaahdo waa ani inaan raadiyo baan garankooyada waxa ay tahay aqoonteeda meesha ay ka timid inta ayse xildhibaan ahayn. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin intii gadaal ka soo gasho dhan waa in salaamayaan. Marka gabadhan koonfur galbeed soo qortay inay xildhibaan u sharaxan tahay ee xildhibaanimada raadinaysa, marka aniga arko ay rada safimiya gabadhan aan raadiyo facebookeeda galo oo aan dib u raadiyo oo laydha maraykani ka timid ohio ama colombos aan dadka ohio weydiiyo gabadhan ka warramoolin gabadhan gabar fiican waaye gabadhan waa gabar weligeedba dowladda taageersanayn madaxweyne farmaajo taageersanayn dalkan inuu horumar taageersanayn kiib gawin alayna faatixada u maranaa. Marka waxyaabaha ay mucaaradku ay aada uga cabsoonayaan waxaa ka mid a xildhibaanada soo socda dadaa weli wax ay aaminsan yihiin inay qabiilku imaan karaan, waxaas waa dhammaatay. Meesha lagaa dooranaya waa galmudug, qofka la dooranaya waa qof aqoonyahana, guddiga doorashooyinka waa dad wada aqoonyahanaa. Qofka waxaa lagu xulanaya ay tahay aqoontiisa iyo aragtidiisa, maaha qofka inuu PhD keliya wato, inuu qofkan aqoontiisa iyo cilmigiisa u dheeryahay. Marka nimankan waa jabeen, rajo badanna ma leh. Waxay hadda ka shanlaynayaan ay leeyihiin ra-iisul wasaare Roble waa na khiyaanay, sidaan ma ka filayn, gabadhii mucaaradka ahayd ee guddiga doorashooyinka lagu darayna farmaajo ayaa laga saaro, islaantii afka weyneed dowladda ceyn jirtay oo guddigii ay soo magacaabeen maxaa la yihahdaa galmudug laga reebay oo ay ku jirtay dadka qorqoor soo reebay. Waa dareemi kartiin qof walba waxaa la rabaa aqligiisa iyo maskaxdiisa inuu baalkii uu kaashado. Marka gabadhaasi gabadho 24 dowladda ceyn jirtay oo madaxweynaha aflagaadeyn jirtay oo ciidamada gorgor ceyn jirtay ayay ahayd, yaa waayo qofka inuu intuu maanta keeno guddi xalaal lagu soo xulay soo dhex gelinayo maya. Sidaasaa looga saaray. Cabdiraxmaan cabdishakuur marka uu leeyahy gabadhaan mucaaradka farmaajo ku hayn waa laga saaray, nimankii niisa iyo xoogga wadaniyiinta waa cabsida ay qabaana waxay tahay ragga la soo xulay ee dowladda ku jirta ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha ay isla xuleen ay yihiin rag wada aqoonyahana oo ciidanba shaqo ku lahayn. Marka aniga rabay inaan ninkaas dowladda ku jira ileey axmed ee guddiga doorashooyinka dowladda ku jira inaan rabay inaan caayo waxaan lahay niisa ka tirsan. Hooyada masaakiinta ee marka Maraykanka joogta ama Kanada joogta ma taqaan. Marka waxay leedahay waraad maxay dowladdu ciidanka ugu darsaa, waxaa ciidanka wada diidayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego nimankan waa jabeen, madaxweyne farmaajona waa soo noqonayaa, ilaahana qofkan soo diray dalkan iyo dalkaana masaakiina 24 u duceysa nin ilaahay uu jecel yahay dadkiisa dalkiisa ay jecel yihiin dowladnimo iyo qabiil aanu ku taageerin waaye. Inaan marka waxu rabaa inaga dhaco inuu qabiil intuu ku yimaado uu qabiil ku taageero dowladnimada oo haddana uu yiraahdo madaxweyne farmaajo ma imaanayo, madaxweyne farmaajo ma rabno, madaxweyne farmaajo waa tuug, uu yiraahdo isagoo tuug, haddana madaxweyne farmaajo 4 iyo bilooyin ayuu sii maraya. Wax musuqmaasuqa dowladdiisa xataa lagu soo eedeeyey maa, wixii lagu soo eedeeyey dhan wasaaradda caafimaadka raggii ka wada shaqeynaya o dhan marka wasiirka gabadha wasiiradda caafimaadka markii laga reebo inta kale xabsiga ku jiraan isfurtaaliya
من شن سنة من سدح سنة من أفر سنة من لبس سنة بركي حبسي كسر بحنا لعكتي روح حكومة على جربه بركي يسيف عنديس دولة عن مصماص لهين دولة عن وحلو قل لهين أو دون كيد يستي أو إذا كيد يستي أو جرجر يستي قال هذا المقدسي وعم غلا قرحة داعي أو مركب في رسالة قارية لوحري أم مش بيضة اللي قارية وضد مريا لودي شباب وجود وين إني يمدان أو هتل خبصنا أو إدت كلها يا بركي ليش جاكده وبدلين حتى جاكده وشرت وزين تقف جاكد كسائران وسقية المقالة المقدسي إلى ميد سخري بركي زمان إلا هذا عاو إلا قربت إذا ما تجرجر الشباب لا يحبوا سانس بركي سقف نوع عسى لبعي ما هنن ولا لذي سيدلك إسكما مولنا يانو دلك لكيني يوري مكان يا مقعاو كن إسكما مقعاو كاس إسكما مقعاو مقالة المقدسي وعيان جبت مقالة أرطي قشم بدن نظافة درة أم درة دلك اللي دلجي لدي عجل قريه إسكتاف إنه ننقر حوكاي سه وسيرة أنتو كل ما دكولي بح أنا واحد قريه قريه ما أبغى أنا قري وقد عيدا نقول ما أنا بورا على بلجام بحنا إذا عداك خيالي ولي خيالي دارت حسينا هم نقول شعري دول إني ماذا بقولش وماذا الشعبكم عاديين أنا الشعب وإنا إلى الدولة ده ما شاء الله بدعيني مع عبد الله فرماجو حالينا أعمالك والله وبالله وطلعي قبلك بلاند بني سكوذي كده سومال وين هدي سكوتك مدعين الله وحفظه قربك الله قلب عبسيه كاخوان ويؤجين إني إنسان كل تتفكرين أين أدقوا مدعين إهين والليح بلوت كليه ليس الوزارة أيات ترتنقش شيخ شريفو شن سنة رئيس مدعمينا حسن شيخ وشن سنة يبركو درصد ومدعمينا انو كان الدورشة ضدبان والدورشة اللي سقرنا اياها والتقنماء وحلبانا اللي سكت صعوري وانيك حلبان كانت بارلمان كان يقوم التلق والتقيا وعيد دورت انا جير ما انتنا اي تاقن عنيك بعيشي اذا اي دورني هبرتاقو دورني اسنك الهن بدورني قل مدونا واتقا سد حد والله قل مدونا واتقا هدانا تقين وعلو على الأبانا بلدات صبيح قرت صباح وضتك أكرني بدن بدن تاي توب باتاي أنا أكو شيء جي نكت هذه عروت هذا هنتدي دلك لو قطر قال يدك مساكين تاسي ذا وانو غي عنو بريا دلتي ما أنت صباح أنا بعيش إذا يودي إيش إذا صو صباح هذا صبيح كرت بعدها صبيح كرت صباح هذا أنا عن حلال ودلك يسيدك يسوق خبرنا أنا تغيرنا من برو فتوه هو إذا سلامي جمري حتى هل معلو يستعي $8 حلمان الله بحي ما صلاة دي فقه دي أذواء إله دي تمسلم كإسان حتى هل دور ميسا تخيصا وحنو عاسا وحي كلين حلمان هويا أنها بالقدرانا برينا واترتمنا إي كلين رح ريسا دي هذا الأبرتا دي كدورك إمو إمو دي أبرتا كدورك بروحي ريسا هذا الميشي توقني مدى والصباحة أنا كرسي قميسة أو يقول لك دورشوني كان سنين تان ترتمنا سنين انت الجار قميص تاني كان وابا وهو مدحتوه وتقل والمدح وين عاشق معك ولا ماي سكدة وياش كده بتك عليه محرتين سدح سدحكم هذا نوع عس كسر بيح كرتين ده كان ولوه ذي جوا هذا نوع عم كسر بيح كرتين وذواء يما صلاة يفقي يأبش البخاري هذا كسر بيح كرتين وود يلا عمر ده كان ولوه ذي جوا تقولي والله وبالله وطلعه نفتي ذا أورا حلو عن نمو إني إنسان ونفتي ذا أورا بس ضدك كرر اللي بدنتين ضدك كأود بدنتين قل مذوق اللي شكو تجا قل مذوق مود تجي دهنا قل مذوق أنا بلام بس هذا دي ذكرتين وضدك أتدي أتكسر بيح كرتين يوم ده وانك هم تان وين نقص أروى أوري أجل سمية كتير يوم ورد أقول نقص أجل سمية كتير أجل هذا أركه والله أقاسكي والله ذي حلمان ومسعتي درحمة عشقورة تاجر سنتاي أجازمي عبد الله داري سياط دكتور سني أجازمي قاتاي وقت تاجر سنتاي ده حلمان نقول له دوم تاجر لا لكن عبد الرحمن عشقور حلمان كلو وطاي حلمان كلو لكن هذا إنت تميله صحيح من جعله أو أنك الفكر دونها تاي مرك ما راح يسهران تاي ولا لك معاني الله كشرفه أنا كنت سموكم دموا آخر نيم marka agaasimoo salaamay 14 in aad erkay walaalkay soo dhaw dadku akhri fikrada duwan kareen mucaarada tan muhaafidaanahay marka adiga soo sharax waan ku salaamayaa hadda adiga soo sharax hada podcast waxa ku deynaya laakiin Cabdiraxmaan Cabdi ku rakalo wataan rakala oo aniga aan isagaal sanay wataan marka adiga aadan ku arko boorkaaga soo dhaqto waan leeyahay ninkaas way iga nabad gelin
كرسيات من كوخ صين براسك الحمد لله إياد مركا عن رواينا مدة صومالي وشو يلا عبسون ولا ترتمية تنتي حلال وصل بها الهواي تي العقد اللي وصل بها يوتوبني مدة إيه تي لصو عرب تويد تي لي مد اللي يعني حلو أنا واحد ماضي بيلقى صو واحد ماضي ولا ترتمية وحنوبلا من كلمة جواني جونا إيماني والله روس مربي على هذا نوبلا بروك يجلس في عنده يجلس أنا على يرى ينكي ما يجلس معها على عدالة أرسل كان إيدي لما ذا صرت كل ذا استوى إبنك إذا تهور استأك تمر هذا قرش نقط يا ذي علم نقط يا ذي أول نقط يا ذي تجنون نقط أنت بلا ولا كل ذا استوى ديارسين على يرى يا عدالة كل ذا استوى مرهم كم جرى عقول صهري قبلها أنا أني لتجي نوصل قل لتجي قبل كذا فرعية يهانا يشمس سيد حاس قبل هذا يكن كراسته ولا يكن يهين قل مذ كونفور قبل بيت يهير شغله سيد حدي قبل هذا إلى هذه قبل كذا يكن بوزس كذا وديار إتكو خمسة كرتمان شنطة صفوت وأني الشنطة أني أنجب كذا أنت أم وين فرماجي فادي ياسين أي ولان ما والله قياس كلامه مركا وحن رواينا عمد وشهر ولا ترتمي بدو إلهي لا الدالة اللو ترتمي thank you وما سمت مركا وحن روا بدو إلهي لا دو يالن عبسون عبسيد اسكت داي بذويني محمد عبد الله في ماجب كرسي كان إلهي سبحان غادرة كياني إلهي نوابر نوار وقم هذا إليني أفر إلى وقتك الساعة إلهي أمبرنا إنه مرك الكرسي كان نوبي سعليو إن أود تانكي ظاهر أقول سنة ولكن معنى تانكي إن محل يرى هذا إن بحوين محمد عبد الله فرماج وإني شيء أنا يلايف دم ما استعمالي يوتيوب يلايف دور الشيء صوص عطا يقود بيس هدي مدعوين فرماج ومدعوين النقض وريق لها حتى مدعوين كل نقض لايف دم فيسبوك واسكت لما ينام نكرا قاوة حالة يخورا يخورا هدو كسو بيحوا اي وريق الكوان بروكي ليس مروا البارت مدعوين ونخورا عارة وعين ضخ الصومالية عن اوو بشاري مروا المدعوين فرماج مدعوين ونخورا كسي عن اساو كسي فردين يطون صراع بصوصا لكن انا قلت سادا شيء ذي يوحن كوشي هدين نغط توب توب دلاتاي دي وريق الكوان ونوك البحا هذا المدعوين فرماج وشين لي سنو شو سود كوكين سود كوكين مقالات الدورة شو كوكرا ما انتنا within second 2 minutes وسود اسكا بدلي بري زي ما عديس بعد قبل لك انتا ايا وريق جيلا بات كوكوليس وريق جيلا بات ايو اسكي بحسن الشيخ مركي دم الجديد تلي اسكا يهر ماشا والله هو عيبوبي وبالله تلقى هو عيبوبي صدن عد يصدح بغل عد أدواي ينكي شرب السكين تي استعين يمهيج يقبر أطعين إلى كتناش حلو أنا دواي بدلين أو أريد نأكل شكروين روكي يصير فاهم ليه سادي حلو أنا دي نأكل شكروين وري قال له سد هذا نو قالي بين ما شيء هذا دارش هذا هذا مدعوين فرماج لو قد دارتي وري قيل وجوجي مدعوين محمد الله فرماج ليح بلاضه وهو إن هيركاس وجاري وريجك والله يا وريجي لباد لا يعصر أولي هذا هالسي كرسي بقولتها يسقوا ما أنت إذا ما دخل بكسيدا أردن من سدح بقول أو دولار سي سركيش إذا كنت ضاب بقول يكون يقاطعنا والله وبالله أوت الله وينين أرتي سركيش إذا ماذا من التري يبوليس كم إذا تضاب بقول جديد بقول أو دولار خات شقارها الدولة دولة ما هي قاطع مشارجوتان أفرتي سنة وجوني مشارك شيء كرمالي هذي بشرد رأيت كعنيد هذي أهان لهيد إشي محلي رادا إذا ما دخل بكسيدا شغله الدولة ده ديهان لهيد إنت تبا وحياة هايين إشي ده تكوك نعسن دولة ده إشي محلي رادا مدحوين محمد عبد الله فرماج وددي أفقو يسوق لي سواء عرقتين سوق حولا وددي اسمه سعدوا عرقتين بلعب يمغدشوا هذا عرقتين انترلوجيات مقالة مغدشوا مقالة سواء عرقتين استاديو مغدشوا هذا عرقتين een waxa uu qabtay ma kula tahay marka in wareega koowaad la gaari karo wallahi wa billahi wa tallahi
والوعي مبا عبد الرحمن عبد الشكور دور الشذي حشق وكوكو لسنة وحوه هلين هل عد تيه مدعويني محمد عبد الله فرماجين وحوه هلين لبعض بالوركي يسيف عام لقيس بالوركي يسيف عام لقيس ما أنت مركا السلطة الدلكي وحوق بطي وشعبك وحوق بطي وأنك وحنوق بطي أو هوتيل كانوا كسوق سبتال كانوا كسوق أنا نبتك إيم برينا نبتك عادي وهذا ما قلت شيء نبتك قرا حد عيال لي عمرك بعد وفيرنا باورا الوحيد أما باورا لو بالكي إيشين محلي هذا مش بيت كلاودي برور كي يصير عون ليش مركو عن ربع قفل بو يداوانا قفل بو في السنة إنه كوخنا عه شغلة صعدة هذا أضو معارضة الربع إنا ترى بدأوين فرماج وحو قبتي وحي كوي هري قبتي وحكم في عنو قبتي وحلو أمانو هذا كسور جيد أنا يا مدعوين الشيخ شريف وتجري جيد حسن الشيخ مركو مدعوين ها وحا إيري حسن الشيخ شريف وحو قبتي وحكم في عن حسن الشيخ أو والله دكي داوني داوني هذا لقيا بعض دينا فيسبوك سكفرت أنا دولدي الشيخ شريف حسن الشيخ فرماج فيسبوك لايفا استعمال جيد يوتيوب هذا كان حدا من وصل بيري مركز على بين لوات برجيس فاونديس حدا أي إن مركا إيشي محلي هذا دولتي حسن شيخ دولتي شيخ شريف وحو قبت مركو حسن شيخ يمد عمال هي ترتيبه أنا أو بنان كان يا لو بدي ورا أنت تقرأ ها مين فهمت مركا محلي هذا حسن شيخ وحو صو قبتي شيخ شريف نحو صغبتي فرماجي نحو قبتي هل رامرك إنك القيمي شيخ شريف حبدا كسعتي وشباب لدي قال لمي ميلا بوضي ما شباب كساري تانكي مدهوين دولدي شيخ شريف كمي القاركي ونقساري بدي دعويد ونوقي حقا في عانو قبتي انقسكو مقالدان قرحي دي كيستا قوائين هنتدي قرية اللي يستاني كبدا ما سيقب صدي ويسف عانو يسف فرماجي يميت شغف في أنا وهو أماني كرا واحد اللي هنا قليل بالوركية سيف عنده يس ما هذا عمرك ما هنا غطي إن مرك اللي يرادو سان معقول ما أن كرتقنو أن هوك صاغ هذا أسبار دي سعين دول دان أنا يدا بن برين نين أقوم عليه أو إلهي واحد بري أو دول خاد بدن أو تناسل بدن أو نحريس بدن أي حبض والله وبالله وطلع وحي مادن هلو ذاك مدح تويد من أولو وهذا ركتين لايفا انت قلتكي أنا إذا مدى قرقر ودبابات كذو وطو ماشي استغنو رحي كلي وقدومي أمر السوقنا مدعينا ونسيكوان إلا ودي مهلنا وقادنا دين تمسلن كسار ويدين حبض مركي بلا وتسعد قديد ونسو أفجره وقرقر وطاقن بوندادا هلو ذاك تاقن برقي يسفع ونقس إيو إيشان تقيد محلية دك مدى هلو ذاك وكسونا يعني إذا قرقر إيكان قيبة الدنبة يكسونا دق مذا محلينا هذا هو ذاك ذا شيء يكسونا ودريم كرتا حبض إنه يريد من فرماج وديد غير كوان خدام ويرسو كما كان يا صهوب كما هذا يا يكون نوره هوب كده ترتيب إن اللي يرادو ولا كنا هنا يا درشة دي لبدي سنة إن مجالد هوب كده جب حشي إن عاد سركيش إذا ما ده جامين ميلان أفكل اللي يرنيان صادق جان وقارين وعرر وسمرين وعرر بلوركي سيفا عمدهيس بلوركي سيفا عمدهيس حال رباداتك الصوماليات إني واحد فهمان حالي أغلقة كاش علمي قال ودي أغلقة كاش شبال قاية قرقر ميس كده إنكرين مي علمي أقوان كدري ما أنتو حكش الله هنا يا شيخ شريف يا عاش الشيخ سبب مني دي عبد الرحمن عم شكور حكش الله هنا يا إذا ما دي مقالة مغوش الله كساري وهي تاجين رئيس الوزراء وانا قيامي رئيس الوزراء رابع سنة كم سوين ولي وحقو جل النمر نبض سويد ولي حقو الدنيا تكبر وحقو دك دورش إنك نيسا حقو جلته بابا ولي كرسون الدري أمسية جاء رئيس الوزراء أنا هذا فلان وكجاري بده وين فرما جن وصاحري دورش دك دك دورش إنك ولا ولا مقعابي ودك أملك دورش إنك ولا مقعابي ما أنت وحلا إيه كرو محلي هذا een bisilusar roblay u yaalan majirto in caawo ku dhawaaqay in sabdiga soo socda magaalada muqdisho isku yimaadaan maamul goboleeda dalka la dadar galiyo een shir la magacaabo gudi dib u heshiisiin lagu dhawaaqo heer wasiir ah
كشقين لها سيدي ان علاش الاسكو فرلا ان صومالي وبنى اسكو عافين ليد ودريمي كرتا مرك ان اني ما كان طاقتك بحين برغيزي معو نجيز ماشي كنت بالله هاي واي مرك قفك وعليكم السلام ورحمة الله ميشا عبروك السلام مرك ان بدخوين محمد عبد الله فرماجة عبسي الله يقو ما عبسي قبيل ما وعبسي اقون علمي كسر ايسا ضدك الصوماليين وريجن عاو بالك يا أنت لف إيري جرما هي إقرأ لا مربك عنا وكبدلو وقصبنا بس حافظ من جوج حافظ ده جوج لا لا صور كيف رماجة ما يصير يقول جنا لا مركا وحين لا هي وقول سننا والله هي صادل في عنا جفتة لا بدخل أو حلبان أو أي معارض كأي شيء إنه كل جود وش رحين حلبانو الله جياب إنه يقول إنسان حلبانو لا صدق نقدان حلبانو ده فين فرماجة وما ده فين والله عاو meel walba tag wasiidada fiiri idaacadaha magaalada muqdisho waxa inay ay ku imaxeen keenan inay ka hadashay oo maleena keenan inay ka hadashay oo maleena oo mid ka hadlay uu yiri cabsi badan ayaa jirta oo madaxweyne markale inuu ku sii ku guuleysto looga cabsoonayo marka saadaashu waa guul rajadeena iyo hamigeena meel fiican ay noo maraysaa waa salaaminta war macaanto mid la mid ah salaam ku taagay telefoonka gacanta ku hayo ku taagila war macanta marka waxyaabaha saadaasha mar walba hadii wax la saadaalinayo way dhacaan markii si fiican u dhigis mar walba hadii wax la saadaalinayo way dhacdaa marka cabsiga qabaani markaan way og yihiin waxyaabaha hadda niman mucaaradan galabtii la joogno ay sheegeen ay dhayn iyo anoo dawladda si walba farmaajo u mucaaradno waa dareemi kartaa lix bilood nin raisul wasaare aha oo afrikaantii iyo gaaladii iyo ay diideen oo madaxweynihii sheekh shariif luu qasbay inuu xilka qaado adreemisi ayaa markuu doorasho galay maxaa la yidhahdaa wareegi koowaad wareegi labaad laga cabsoodo lihiin wareeg saddexaad looma gudbi karo maxaa yeelay sheekh shariif oo leh 30 cod iyo xasan sheekh oo 87 cod leh 187 cod 100 dhanaan la dheeraa شيخ شريف صدم كيلسي مركي لواد تبتمان فرما وحكي راعيا فرما جن عكر راعيا مركي لي رياض هلا تبتمانا سديت كنا فرما جن راعيا تضبع وصهرة مرك مرك وحالي دسانا كو عيبوني نيهو سديب وريك سد هذا يلو قد روكي كيش فعون ديش ما حدا عي مركا وريك كود مركي وريك لواد لقى عبصودي إن شلاس مدعون فرما جو كنا كل طاي مرك ما أنت أو واحد أو خبطي soomaalidu waxay tiraa sara muqdisho halka dhan inaan isku sheegsheegnaho maa koos adigu waa ogta waa caafimaad qabtaa thank you aasha waa mahadsan tahay dadku jeeda dhammaantu waa mahadsan tihiin haboon waa mahadsan tahay hanad waa mahadsan tahay su-aal fiican ayaad ii weydiisay iyo kuu sheegay in mar kale farmaajo la dooranayo maasha allah waa su-aal fiican معارض كاشي شيخ شريف هاشي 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 سبب من هاشي عبد الرحمن عبد الشكور هاشي هي كاشي مركا يكو هاشي انا او حكى لبها مركا يسفع النجس انا اقول شريف فرماجة واد هاكر سنة سوري رئيس الوزارة بنا محيد مقالة مقلشو نكو قامين ايانها ايانا مركي اي لدورني وحو ايقبتن وانو الهاني ايكيني انا اقول مركا قفك كلي انا امسان انو ايكيني كرو waa ilaah hal raa qof walba oo soomaali oo damir ku jira inuu intaas dareemo laakiin markii dadka qaar la tartamaya ay aaminsan yihiin hadda ka hor aan kaaga shakeeyo haddaad qof aqoon leh aa tahay wardhigley iyo holdaag ayaa balan isku aaday bis marka wayna balansadeen waxay dhaheen inaan ciyaar inii baxnaa rabnaa koobaan dhigeenaa marna waa noo imaanaysiin marna waa inii imaanana waaye labada geem aan lagu kala ciyaaraa dhalinyaro badan waa ni saaxiibada in asna qaan waaye wiilkii noobaha noo ahaa iyo wiil baa la ka dheela iyo mid oo dhexda say noo haya waa naga dhaawacmeen wallahi been mayni sheegay markii codsiga noo soo direen waa shilnay habeenka iskugu yeernay dhalinyaradii waxaanay niman yahu nimankan waana bulamiyeen waa aadanaa ilaa adiga 7 qofood ay dhaheen may waxay dhaheen maya gudoomiye maya maxaa dhacay waxay dhaheen gudoomiye saddex nin oo laf dhabra naga maqan ciyaartaas ma aadi karo cabsi aan ka qabno maaha laakiin
raggii aan ku tashanay noobihii iyo daafbaalihii iyo dhexdii inta waa naga maqnaayeen. Marka waxaan isku raacnay inaan ciyaartaasi aadno oo aan ciyaartaasi aan xoogga saarno. Waxay yidhaahdeen maya, ciyaalku way naga diideen. Waxaan ka baryay oo cos u diray inay naga aqbalaan oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ay baalkii ay ciyaartaas aan aadno. Waxay yidhaahdeen guuldaradii naga soo raacda inikaa ka mas-uul waaye. ciyaartu waa tagnay, waana kulankaasi ah waxaan tagnay. Labaiyo halay nooga soo badiyeen, dhaliyashii iyo wixii dhan waa soo baxeen. Kulligan waxaan isku raacnay inay halkaasi cabsi ka jirta oo rag nama maqnaayeen. Kulankii dambe ragga oo soo noqdeen geemkii labaad saddex iyo ebera uga badinay, sidaas anaga koobkii ugu qaadna maray. Waxaan rabaa marka inaan qof walba aqoon leh aan ogeysiiyo, cabsidu ma aha wax dhimasho iyo maaha, waa tartan. Doorashadu waa tartan, banoonigu waa tartan. Anagu waa nalaka soo badiyay, mana la dilin, mana feerna, mana ku bilaabay. Marka markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhaahdo 200 oo xildhibaan oo waxaan soo cadeeyey oo wallaahi waxaan kuu sheegay, wallaahi waa kuu dhaartay horum. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo 7 minit iyo muxuu Cabdikariim Guuleed iyo Sharif Sakiin, marka laga reebay Sheekh Shariif, intooda kale waxay isku raaceen in madaxweyne farmaajo uu soo noqonayo haddii 200 ee xildhibaan ay ku guuleystaan. Xildhibaanada ay farta ku fiiqayaan waxaa ugu horeyn kowka Alcadaala, waa taqaaniin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ah oo aniga ay maadeeranahay, Cali Yare oo isagana ay maadeeranahay oo aniga guddoomiyeheyga ah, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda. Waa labada nin sida aadka ah u hogaaminaya 100 nin ee xildhibaan la rabo inay xildhibaano noqdaan oo codka aqalibiyadda ay madaxweyne farmaajo siiyaan. Waxay yidhaahdeen marka hadday nimankaasi ay xildhibaano ku guuleystaan waa noo dhammaatay. Marka labada xildhibaan Mahad Salaad iyo muxuu Odowaa, labada boos ay ku tartamayaan Alcadaala iyo Cali Yare. Waa Cali Yare Mahad Salaad la tartamayaa, Alcadaala Odowaa la tartamayaa. Waad dareemi kartaa Alcadaala isagoo xildhibaan noqon ayuu maanta iskuullo iyo meelo wax laga barto iyo wadooyin uu ka dhiso hobyo oo sida loogu soo dhoweeyay aad aragteen. Xildhibaan ma noqon, Odowaana intaasoo xildhibaan ah. Mahad Salaad iska dhaaf hal iskuule, ilmo agoona ee dhuusamareeb jooga hal lacag ma siin. Marka saadaal waxay qabaan oo bad news ah, waxay aaminsan yihiin in 200 oo xildhibaan haddii ku guuleystaan madaxweyne farmaajo madaxweyne noqonayo. Marorkii sifa aan dhigayso, dadku waxay iska leeyihin madaxweyne farmaajo soo noqdo maaha, madaxweyne farmaajo maaha. Xildhibaanada aan saadaalinano ama aan rajaynano haddii ku guuleystaan kursigaas, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo automatic madaxweyne waay. Marorkii sifa aan dhigayso, marka waxaa la rabaa qof walbo daawanaya harada waa maadsan tahay. Thank you, su-aashaad waa kaaga jawaabay. Mid kale ay weydiisay, aniga farmaajo hooyaday xataa ku qabiil maaha, mar labaadan kugu celina. Anaa i weydiisa moogta hooyaday xataa farmaajo ku qabiil maaha. Aniga marka inaan isku kaashaga daarta nin habargidiraana, nin hawiyaana, nin habargidiraana. Marka meel kale soo raadi, marka su-aal kale haddaa qabto isoo weydiin kartaa. Farmaajo hooyaday ku qabiil maaha, farmaajo waxaan ku taageeraa wuxuu ii qabtay. Waxaa la yidhaahdaa macalinkaaga ee qur-aanka dugsiga ku baray, markaa nin weyn noqoto oo akhli aqoon leh, saddexdii bilood oo afarkii bilood madaxweynaha inti loo tago, maxaa la yidhaahdaa macalinka loo tago, raashin iyo waxaa loo geeyaa iyo wuxuu ilmaha siisto si uu mar kale kugu duceeyo. Taasna waxay ka timid markii hore qur-aankiina la baray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaaladan oo saddexdii beriba war maxaa dhacay, hoteliyi baa la galay, inaa lilaahi wainaa ilayhi, xafladaa ka socotay saacada ka bacdi ambalaasta maraan la xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen 20 meed ay qaadeen, weli shabaabka ka dhex dagaalamaya. Aw adan ku weydiina, aw waa dhammaadeen shabaab. Waxay isku bedeleen inay jakada isku soo xiraan, isqariciyaan. Aw shabaab inay biskoolada wataan iyo nin walba oo maqaayadaas fadhiya bush ku siiyaan ama gabar waxbarato jaamicada
بش اسيان او حاجه كبيره تليفاد ياسين مركي لو ديبا نيسا واد ارد شقه دي قبتين انت هاسو كون او قرح يالا قب حري مركي باورك يالكي قرح لو وحري محان كون شاي ان قاري سارف او قرح سيدة لقبتي ايو بجاج قرح سيدة لقبتي مركي يسفع او نبيس مركي ادار ماشان وحن مدعوينه وكبتا غير ان قبيل ما هي وحا او نوقبتي مقالو قرطي او بغتي او دمتي او ددك اللو قدلو او روب ويسي مقالو المقدش وساعد بساعد كده ميس روبا كداي والله وبالله وطلعي ما انت حمر جب روبا كداي بروك يسفع او نبيس حمر جب ما انت روبا كداي لما على سي الى كسكو واسكو دومنين الشعب الصوماليات اي شعب الصوماليات وبقولكي بس عشان يشان دولة التاجيري كل جو دتك دم فرماجي مع العكسي بروك يشفع او نبيس انا فرماجي مع العكسي مي والله وبالله وطلعي مدعويني محمد عبد الله فرماجي افر سنة ايو مدعويني ايو دور بلو لو مرح لقلو هبين دحلة اصول دلنجراء او راعي een oo dhalinyarada yiri halay balamiyo iyo habeen oo meel xaflada oo san guura oo madaxtooyada ku taala ayada intee labadaas mar aan afar sano ay baf waxaan taageeray isagu raisul wasaare markii lagu daro how you feel ma hadreen isaa markii waan ku dhaarto ilaahay ugu cadaabo tahay door isii waxaan ku taageeray brada nabadaan aan ku heysto ingiriis aan ka imid brada shaqo fiican aan ku heystay een oo aan life kusoo dhex gali jiray oo aan iska raaxaysan jiray waxa magaalada uu yimid inaan dalkayga dadkayga isbeddelka socod wax ka qabto inaan dhalinyarada ku wacyigeliyo qabiilka inaan dadkayga Soomaaliyeed dhibaateysan aan caawiyo in magaalada qashinka yaalla wax ka qaado een insha Allah hadii ilaahay la weeyo soo socda arki doontiin aniga dhalinyaradeeda gudoomiyaha oo ah inaan laamiyada qaar een ma rabo inaan sheego anigu rujeynay aad arki doontiin orange-ga iyo wixii anaga soo gadan doon marka waxaan leeyahay brada ana ma in farmaajo qabiil kuma taageernay waxaan ku taageerinaa wuxuu noo qabtay iyo qaranimadiisii iyo dowladnimadiisii een qofka markuu wax ku qabtaan waa inay tahay tankii Soomaali dhaqanka suu isbitaalka la tagay kunookii safal iska galay ee adiga inta tagan dhac laga maray hadii rabo lagu af laga deynaa hadii rabo lagu ceynaya barakee si fiican dhigis aasho ma samtay sidoo ma samtiin dhamaantood ma samtiin dowladnimadu ma aha mid baryo iyo calaac lagu keenay ma aha dowladnimadu waxay ku imaanaysaa awood ay ku imaanaysaa online dowladnimadu waxay ku imaanay in afka xabal iska geli adar dalkan dad badan u dhintay xagee jirta adiga qamar iyo wasiirada shamo lagu leeyahay xagee jirta adiga xagee jirta guriga abaha aranta ku heysay ay ku jirta ma adar aniga aabahay hadduu guri xaaraan nuu soo korin lahaa dowlad ma taageerin leefna kama hadlay reality asaas aniga hooyaday horeyn kugu shaqo wixii gacanka ka mid ahayd aabahayna shaqaalaha dowladda bididkiisa ayuu cuni jiray xamaali ayuu ahaa illaa maanta heerkii ugu dambeeyay uu soo gaaray inuu noqdo maayarka tagida magaalada Muqdisho bararkiisa baan oo turkiga inta ugu yimaadeen ay yiraahdeen adiga bermada ma taan bararkiisa baan u yeesay dhiiggan xalada ku jira oo wallahi ninan diris ahaan jirana waan oga guri u deganaan waa oga ilmihiisa isagana si ahayn waa oga marka ninki noocaas ah aniga duu jiraado waa idaa siilka farmaajo taageeri aniga isagana isku qabilnaa oo lama maadanaanaa maxaad dareemi kartaa adan ku weydiinayaa su'aalaha ay weydiinay sababtoo ninka wuxuu rabaa gurigii free ah ku deganaa murkiga dhigis aniga aabahay lacagtii dowladda iyo dhididkiisa ayuu guryaha hadda anaka aan deganaa noogu dhisay marka brada waxaan ku leeyahay waxa soo dhamaadeen guri iska kreesta ama deegaanada ka timaadeen iska dhaqo guri la haysto dhamaadeen magaalada Muqdisho caasimadii dadka Soomaaliyeed oo dhaxaysay noqonaysa magaalada dadka Soomaaliyeed ee markala dib ugu soo noqdaan noqonaysa een madaxweyne Farmaajo iyo Roble iyo Faad Yasiin oo soo noqonayaan iyo gudoomiye Mursal insha Allah hadduu Ilaahay raado Mursal madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka ee soo socda ayuu noqon doonaa Faad Yasiin talyaana oo suugada soo socda roblan waxaan noqon doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee soo socda marka ka naxo nafta waa ka naxo nafta waa adan anagu qaran ayaan taageernaa qabiil ma taageerin haddaa mar igu weydiinay aad leedahay farmaajo isku soo noqonaa marna ay leedahay farmaajo maxay tihiin waxaan u malaynaa caafimaadkaaga wax ka dhiman dhakhtar la xiriir
qofka waxaa loogu baahan yahay laba bilood iyo saddex bilood markuu joogo jekin caafimaad inuu ismariyo. adiga jeki maxamed haddaa ismariso waa jirintaa lagu leeyahay anaa hubuulaa, sababtoo jirada keliya maa inaa socon weysa, jirada lafee kaa gelisaa. marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego madaxweyne farmaajo, adiga dalkaa jecel, ciiddaa jecel, hawadaa jecel, xuduudkaa jecel. maalinta uu noo yimid ayaan dowladnimo dareemay, maalinta uu noo yimid ayaan qarannimo dareemay, maalinta uu noo yimid ayaan iskuullo iyo meeqa iskuulu dhisay 65,000 oo iskuul oo iskuulkii aniga ee wardigley ee 21 October kamid ay madaxweyne farmaajo dhisay hashiq muxuu dhisi waay war aniga adiga galadkan oo qabiilka iyo waxdan sacada ayaan ku ceyn wallahi billahi nabi kuu sheegay dhikray uu ka imraada adiga aniga madaxweyne farmaajo bilaash kuma taageerana baraada wargay si fiican dhigis waxaan ku taageerana waxaan aragnay iskuulkii anoo yar dhiganaya oo galadka saddexaadan maray oo hooyada dagaal igala caratay xabada bilowna markaasa markaan soo noqday tiri hooyo ma taqaana meeshaan waxooga aqligeysta maya iskuulkaa dhiganaysa waay hooyo daaqadii kala baxay hooyo albaabadiiyaa kala baxay sabuuradihii yaala baxay alwaaxyadii kuraasiyaa jabsan buray dhigiso maanta madaxweyne farmaajana sidii si qurux badan u dhis waxaa dhigta oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi wardiig leeyay dadkii deganaa oo dhan ilaa agoonaa dhigata dadan waxba haysana dhigta macalimiinta dhigata dowladda lacagsiida maxaan kaa dhaadhicin maxaa iga dhaadhicinaya markaa adiga maxaa iga dhaadhicinaya marka iskuulkii bixani ku yaalay iskuulkii ku yaalay shibis intaba dowladda dhistay saldhigyadan saldhigyada booliiska oo dhan dowladda farmaajo dhistay ma xarunta gobolka xarunta booliiska ee gobolka banaadir baa dhisanaan jirta wallahi ma dhisnayn oo billaahi ma dhisnayn oo tallaahi ma dhisnayn tiyaatar maa dhisnaa stadi muqdisho maa dhisnaa waraa igala tagno ada qabiilka iyo qurunka baraada qabiil iyo qurun aa meesha la imaanaysin adeer waxaan waa dhammaadan adeer adeer dalkan horu u soconayaa soomaaliyana sidaan jirtay noqonaysaa mar kale ayay soo noqon doontaa mar kalele farmaajo madaxweyne ka noqon doona insha allah haduu ilaahay horaan loo soconaya ilaahay dibdama noo maceliyo meesha aan ka nimid ee foosh xumaa askarigii danka qalloocnaa ee qoriga watay askarigii gacantaa dhanaa go-an gacantaana qori ku wataa war waxaan soo aragnay markaasa qof bini aadan xabad lagu baraaweyne wallaahi oo billaahi tala horlaga inaan taagnaay nin sii socda inta xabad ka dabgiyo dhabar ku dhufto markaasa dadkii dhan ku yuwa maxaa dhacay markaasu yuri xabaddan baraaweynaya inay ku dhacso mooryaantii tuugadii qashinkii adeer maanta caasimadeen haddaa aragto wallaahi oo billaahi watalla waa aragtay koroon kasoo duubay balkan koroon maxaa la yihahdaa diyaaraddan loogu talagalay inay wax duubto ayaan ku duubay aragtay youtube-ka inay soo geliyay intaasu kuna qofooda dhaawatay waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed ee daawanay cilwaan waa kuu jeedaa inay aadan nadiir adna waa kuu jeedaa ilwaan xasanna adigana waa idin wada jeenaa labadiina oo hooseeya marka insha allah waa guuleysanana qarankiinan waa guuleysanaya madaxweyne farmaajona waa guuleysanaya insha allah haduu ilaahay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo masaakiintaa la jirta agoontaa la jirta ciiddaa la jirta irkaa la jira xuduudaha la jira baddaa la jirta bal warkeyga si fiican dhegeyso bal warkeyga si fiican dhegeyso waa la guuleysanayaa la dacaroon waa hubaa labadaas boqol oo xildhibaan ee maanta ay tirinayaan sheekh shariif iyo cali sheekh ay tirinayaan waa hubaa oo wallaahi oo billaahi watallaahi waa hubaa inuu soo noqonay madaxweyne farmaajo hadda xilka helaa iskarid waa inaa isku qabo shab iskarid waa war maxaa dhacay war kulid adiga warqadda warkey si fiican dhegeysa adi in dhalaaana la dooranaya kuwaana waxaan leeyahay waqtigiina waa dhammaaday soomaaliya xilwaa ka hesheen sharaf iyo ciise hadday kursi lagu fadhiisto waa soo marteen intii la ribi waa qaban weyseen madaxweyne farmaajo wuxuu door biday intay isagii marwadiisa lacag cuni lahaayeen hooyo seynab waxay ka doorbideen dadka masaakiinta ee lambar 4 iyo agoonta inay u sameeyaan xarumo lagu quudiyo inay afgooy xarunta ugu sorry ha afgooy xarunta ugu weyn ee agoonta madaxweyne farmaajo dhisay cuntada ay cunayaan oo dhan oo wallaahi oo billaahi watallahi farmaajaa bixiyay lacagta ay kuwada iideen oo dhan farmaajaa bixiyay daawadooda dhan farmaajaa bixiyay miyaan maalin walba lasoo bandhigin aad aragteen waa xarunta ugu weyn afgooy rurkiigii si fiican dhigiso adaraw nin noocaas harunaa maahe nin hantida dowladda iska cunaya ma rabo marka waxaan leeyahay waa ina jeclahay I love you so much saciido cali xaashi walaashay habreertay boqoraddeen allah ku sharafo
wiilkii weli lama qalin isma soo wicin inaan ku soo wacarabay wiilkii dr shafi 3500 la yiri qalinkii ka cabsoodeen digfeerkii aan ku celiyey marka insha allah hadduu ilaahay raado wixii ka soo kordha sabdiga shalay waa naga buuxsamay sabdiga ayaa la yiri waa la qalaa insha allah sabdiga la xareynaa hadda subaxdeedii in la qalaa yaan rajaynaa insha allah hadduu ilaahay raado marka adduuniya aakhiro ilaahay waxaan kaaga baryaa owlaad inuu ku siiyo adiga ninkaagana uu ilaahay isku keen cimri iyo caafimaad dheer isku keen siiyo farxad igu noolow walaashay kuma ilaawi doono sida aada masaakiinta u garab taagan tahay sida aada cabashadii iyo oohintii aada uga jawaabtay marka insha allah hadduu ilaahay raado habar waa mahadsan tahay insha allah ilaahay ima tusayo dhammaantiin waa mahadsantihiin mar walba waa guulaysanaya qarankeennana waa guulaysanaya marka waxaan ii sheegayaa madaxweyne farmaajo waa faafarid number one mucaaradkaa sheegay dadaa waxay leyin adiga ahaa guddoomiyaha dhallinyarada nabadii nololaa tahay farmaajadaasaa u jeceshahay bababa cabdiraxmaan cabdishakuur farmaajo ma jecleyn ilaahay aan ku dhaariyay intii la weydiiyey oo tv la geeyey ma la yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur ilaahay aan kugu dhaariyay farmaajo muxuu ku fiican yahay sheeg wiyi wuxuu ku xun yahay ma yidhi farmaajo nin ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo musuqmaasuq aanan qoonin oo tugnimo aanan qoonin oo maanta dalkan u iman inuu isgurgado ma dhahay mise ma dhihin ilaahay ku dhaariyay ilaahay ku dhaariyayse u yidhi uu yidhi ilaahu diddu isaa wuxuu yidhi xildhibaanadan 200 ee xildhibaan ee sharaxan hadday soo baxaan farmaajo fahd yaasiin roobi abrara soo waxa mareykana laga soo waxaraan lahaada taleefonka ku duminaya waa taleefon mareykana marka waxaan leeyahay hooyooyinka sharafta leh afar ilaa taka saa igu xiran ee dhiirigelinaya iyo duceynaya iyo garab taagan waxaan leeyahay ilmihiina iyo dhulkaas gaalada oo aniga laftigay aan ka imid dhibaatada ka jirta aan ogahay ilaahay shartooda inka ijaabo abrayaashay gabadhaa imaadaranahay hooyooyinkay dhammaantii waxaan leeyahay ilaahay subxaana qaadir waxaan dhammaantuso gabdhihiina iyo caruurtiina baari allah in kaga dhigo odagiina baari allah in kaga dhigo gaalada la joogtiina allah inay cabiidiyo ilmihiina waxbarasho fiican iyo shaqo fiican allah inay siiyo inka la-aantiin dalkan waa baabi'ilaa wallaahi wa billaahi watallahi madaxweyne farmaajo habeenkii dhowdaan la kulmay wuxuu ammaanay keliya ururka haweenka ahay uu yidhi haddii ururka haweenka o dhan dhammaantood sida ay qarannimada dowladnimada u jeceen ragga soomaaliyeed hadday noqon lahaayeen dowladdu waa dhan lahayd marka insha allah hadduu ilaahay iraado walaashay sucaad cali xaashina igu duceeya gabadhaas hadda qoraalkeedu u hooseeyo waa gabadhii wiilka qalinkiisa balan qaaday lacagtiina way noo soo dirtay waana soo gaartay gacantaan ku haysanaa abbaayo adduuniya aakhira allah ku xafido wallaahi mar walba gabadhii cunugeysana waa kuu soo duceysaa insha allah ballanqaadka aniga aan kuu sameeyeyna waa kuu taagan yahay maamadan haddaan ka dhammaado wiilkaan aan qalo waxaa waaye hal maalin ayaan culumo iskugu yeeraa waa lagu soo duceynaya insha allah waa ballana aniga qaad shin lagaa rabo ma jirto lacagtii ay qaadan lahayn wax dhan anaa bixinaya ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax ku tusa ilaahay inuu isku tusay ilaahay waxaan kaaga baryayaa farxad aad ku farxado waxaad ku farxado ilaahay inuu ku siiyo shayga aada ugu jecesha haddoo niyadaada ku jira in ilaahay maalmaha soo socda uu ilaahay kaaga farxiyo ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad istawcada aad tirahda ismaaciil maasha allah ducadaad ilaahay waa ii aqbalay maasha allah uuraan leeyahay uurkaas hadduu wiil noqdo ismaaciil aan ku samayna hadduu ilaahay irahdo ayaan kuu rajaynaya insha allah hadduu ilaahay irahdo dhammaantiin hoyooyin kale ina garab taagan oo iyakana lacagaha noo soo dirana waxaan leeyahay inakana sidoo kale wax indhiba ilaahay ma intuso caruurtiina baara allah in kaga dhigo gaalada allah inii cabiidiyo dalkeena wuxuu u baahan yahay garab istaag aniga waa inii sheegay shaqadaydii iyo gurigii quruxda badnaa iyo baabuurkii quruxda badnaa aan watay aan uga soo tegay inaan dalkayga iyo dadkayga murugada iyo dhibaatada iyo qaraxyada la qaybsado waa ini salaamayaa haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa taageerayaasha igu cusub aniga waa aqaanaa hadda magacyadooda warda waa mahadsan tahay dad badanaa igu cusub oo hadda magacyadooda u jeedaa dhammaantiin suldaan waa mahadsan tahay suldaankeena waa mahadsan tahay weligiima waa aragba suldaan ama ha ahaado hawiye ama ha ahaado daarood suldaan soomaaliyeed oo farmaajo wax ka sheegaya weligii ma arag
mid suldaan beena sheegtay ma sheegin suldaanada saxda ah sheegani mid yiri suldaan waxaa ku soo qortay ma sheegin tuugo moryaan ma sheegin laakiin suldaanyaasha sharafta mar walba dowladday taageeraan marka insha allah hadduu ilaah yiraahdo haba macanta allah inay xafido dhammaanta waa inii duceeyey mar walba niida in kaga duceeya qalbiga in kaga duceeya insha allah hadduu ilaah yiraahdo waa guulaysananaa qarankana waa guulaysanayaa sidii aan u farxanay ayaan u farxi doonaa waxaad maqli doontaa mar kale arfarmaajo iigee oo gaalada iyo adduunkii lala yaabo hal habeen oo galmudug puntland hirshabeen koonfur galbeed gobolka gedo jubbaland gobolka banaadir maraykan yurub aasiya afrika hal habeen laga bannaan baxay wallaahi ma dhicin oo billaahi tallaahi ma dhicin madaxweyne farmaajo koo haddana insha allah hadduu ilaah yiraahdo banaanbaxyadeen waxaa ku jiri doona arfarmaajo iigee insha allah hadduu ilaah yiraahdo sadii waa mahadsan tahay maadsalaad dadka gadaal ka soo galo dhan waa mahadsantiin life gadaala ka daawan doontiin ama youtubekan hadda soo gelinaa ka daawan doontiin I love you so much waa ina jecelahay ballantii waa noo taagan tahay xafladii madaxweynaha waa taagan tahay barnaamijkii madaxweynaha waa taagan yahay insha allah hadduu ilaah yiraahdo maamadan iyo wiilkan haddii aan ka dhambaado insha allah hadduu waxa ugu soo horeeya waa xafladii madaxweynaha insha allah hadduu ilaah yiraahdo mar kale aaba farmaajo insha allah 12 sano oo dambe thank you ilwaad insha allah hadduu ilaah yiraahdo warajada aan qabno waa ilaahan ka baran yahay inuu ilaahayna na gaarsiiyo marka guul baa inii rajaynaya khayr badan baa in kaga tegay ballanteen waa ismaqal dama wax xiiso leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu I love you so much dhammaantiin